sheekadan aan gacanta ku hayo waxaa la yidhaahdaa gacal iyo warkiisa dhaaf. Sheekadani waxay ka dhacday sida la sheegayo dalkaasi Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Qisadani waxay ahayd nin baa maalin maalmaha ka mid ah xaaskiisa ayuu gacan u qaaday, waddada dhexdeeda buu ku dilay isagoo oo garaacayo oo ay qaylinayso oo ay rafaadayso, ayaa waxaa nin baa waddada soo maray. Markii uu soo maray buu ku yidhi, war kadaa gacanta ku gooday, kadaa gabdhaha lama dilo. Suuri hee, wax kalaa lagu sameeyay? Masuul maxaa lagu sameeyay ninkii intuu markaasi joojiyay dilmadii uu waday? Ayuu yidhi maxaan ku sameeyaa? Masuul gabadha gabadh kale baa lala guursadaa ee markaasi lama dilo. Dabcan gabadhii qaylinaysa layga qabtaa ilaahaydee barooranaysa. Halkaas laa xal kanu keenaya? Halkaas laa xal kanu keenaya? Ayuu fikir kala keenayo, hebe hebe dilini gabadh kale guurso. Markaasi intay qaylisay bay tiraa lagacaliya gacaliya iska dhaaf. Warkiisa dhaaf, dilmadaada wado iyo garaac garaacista labada ii roon inaad markaasi gabadh kale aad iga daba keento. Markaasi gacali dilmadaada wado. Markaa sheekadani waxaa la yidhaahdaa markaasi sheekadani waxaa la yidhaahdaa gacali warkiisa dhaaf.